dadku uma baahna qaxar iyo buuq iyo qalalaaso iyo maalinba meel baa ayaa waxa la doonayay hore loo socdo oo calanka la ilaaliyo oo jiilba jiil bedelo qolaba qolo bedesho dadka weyna fadhiistaan dhalinyarada waxbarateen ee soo kacday calanka sii wado oo qof walba saa halka uga sii hambaqaado uma baahnin maanta adduunkao dhan ba indhahasaa inoogu haya nabadda intaasoo sano jirtay 20 sano jirtay hal la adkeeyo qalalaasada iyo dhuuqdhuuqda iyo dhaqdhaqda inu maqlaynana uma baahnin. We don't need it. Xaqiiqatan ma muxtaajiin. Cid walba waddanka Soomaaliya ishay ku haysa nabaddaana lagu waara, lagu seexdaa, lagu qurxadaada. Marka aad baridin salaam yaa reer Soomaaliya, happy 18th of May. Calanka.